waxaan ku leenahay cabdiraxmaanow intaad ilaahay ka boqotid xafadihii aad u dhalatay haddii lagaa soo eriyey daami cod ka heli maysid. Boqor Axmed Iimaan Warsame, boqorka beelaha Gabooye oo si gaar ah ula hadlay TV-ga Sahan, ayaa shaaca ka qaaday in maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko uu faragelin toosa ku hayo beeshooda si uu uga helo codwaa sida uu sheegay. Waxaanu boqorku sheegay inuu ergowga yahay maayirka bulshada Somaliland iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland. Waxaanu hoosta ka xariiqay boqor Axmed inuu maayirku guddi hoosaadyo u samaystay xaafadaha ay ka soo jeedaan maayirka magaaladu. Xalkuu 7 sannadood buu dhammaystay uu iska faataxaysan lahaa jaaniska u baneen lahaa dadka kale ee reer Somaliland ama reer ku soo jeedaan noqdo ama ummadda kale reer Somalilandba ayuu ka muuxishoone uu yidhi mar labaad baanu sharaxahay oon maayir baan haddana isku soo sharaxayaa. Taas in badan oo reer Somalilandna way ka biyadiideen waxayna yidhaan muuna xishooneen. Taa waxaa ka sii daran wobolbeelihii la iskugu tegey ee xukuumad iyo xisbiyo ay iskugu tegeynayeen war isa soo saara oon lahayn deegaan doorasho kale, aan lahayn degmooyin u gaara, aan lahayn gobollo u gaara. Saddexda sanduuq ee la dhigo daami iyo hawlwadaag ayuu u soo samaystay guddiyo guddiyo magacaaba uu shandada lacaga 400 kun ku jiraan lacagtii ummadda ee moogtay cashuurta uu la soo galayo dadka iska gaajoonaya ee iska baahan uu leeyahay kaarar ma haysaan intuu rag soo samaystay ka shaqeeya komishinka xuquuqul insaanka xubno ka shaqeeya oo in badanna aanu ka dacweyno xuquuqul insaanka ayaa guddibaaba laga sameeyey la leeyahay madaxweynaha idin siiyey 400 degreeta ku soo saaray 400 boos boosas baa laydin siinayaa, dhul baa laydin siinayaa, lacag baa laydin siinayaa dad gaajoonaya oo beenta iyo dhibaatada iyo tacadiga lagu haya meesha. Mar allaaliya markaanu ka hadalnayn waar waxaan ka daayna la leeyahay waa ardu xidhina ama waan ku joojar garaynaynaa codka waanu iibsanay bal hadaba reer Somalilandy dadka insaanka ee waxgaradka ee damiirka leh xukuumadda madaxweynaha waxaan erge uga nahay warninkaa Soltiko iyo ragga komishinku wato ee beenta u sheegaya maatidayada ee hadhiya habeen aan ka baxayn ood ogtihiin Cabdiraxmaan 7 sannadood fadhi daami muu soo geli jiray markuu soo galayo saddex tuwaal buu ku xidhan jiray moogtahay xafadaas isagoo leh xafadani waa xafad moogtahay isagu wuxuu u jeedaba iyo wuxuu ka xidhanaya ma garanino ayaa maanta hadhiya habeen aan ka dhexbeen xafadii. Marka waxaan leenahay warshantaa kuna yaala dil baanu ka geynaa adiguna ha ku ceeboobin musharax kalena iyona ku ceeboobin. Waxaan ku leenahay Cabdiraxmaanow intaad ilaahay ka boqotid xafadihii aad u dhalatay haddii lagaa soo eriyey daami cod ka heli maysid. Marka kuwa soo diratayna cod ka heli maayaan. Hay'adda xuquuqul insaankana waxaan leeyahay International Committee-ga caalamka Amnesty iyo wixii u doodo oo dhan ayaan idu ka dacweynaynaa haddii aad naga qaban weydaan raggaa ku jira xuquuqul insaanka haddaad u qaban weydaan siyaasadda way ka madax banaan yihiin wax kale way ka madax banaan yihiin. Waxa loo sameeyay hay'addan dadka dhibaatada haysata inay u gudbiyaan oo adduun weynaha ay ka qabtaan laakiin looma sameyn inay dhibaan dadka waliba sii jilicsan inay dhibaan oo ay ku toojargareeyaan kaarirkiina keena ninkaabaan u codeynayna oo qasab ka qaadaan dehayadda looma sameyn. Waxaan ku caddaynayaa guddi buu sameeyey guddida xafadayada ayaa guddi soo sameeya dadkii loogu ballanqaaday ee la yidhi kaararka ma haysataan lacagna waa laydin siinayaa dhulna waa laydin siinayaa ayaa ka buuxa xafadda oo maalin walbaanu ka hadlay qaar ka mid a guddidii loo sameeyey qaar waxay xidhxidhayeen oo salaadiintooda xidhxidhay oo tiri dadka beenta iyo tacadiga ka daaya oo maxkamadda iyo xeerlaalinta ayaa laga soo xidhay dhibtay ku hayaan isku dhacba xafadayada ka dhex jira beeshaayadiiba isku dhacaysoo la kala qaybiyey oo imika mashaakilka ka taagan qaar way xidhxidhayeen qaar kale waa la soo dacweynayaa qaar waxay isku haystaan ma ogtahay budadiyo dhibaata isku haystaan. Marka dhibtaada maayirkaa la gelinaya adeer in badan baan tegey markii safaaradda Turkiga aan u tegey waraaqahaygaa la diray
waxaan u tageynaa waxay ahayd in dadkan dhibaataysan sida scholarship loogu heli lahaa, sida caawimada Turkiga uu bixiyo uu siiyo geeskan Afrika dowladaha oo cid ku tashitaabayna jirin wax noo siin lahaa. Waraaqahay way iga qaadeen, waxay yidhaahdeen waxay iigu direen moogtahay dowladda Turkiga, sug bay yidhaahdeen moogtahay jawaabta. Ahmed Daahir, Nuux Nasab, Kasahan TV, Hargeysa.